odayaasha xafada kamid ah degmada Baar dheere buundadeena degan masiibada xalay dhacday waxaan la kulanay ilaa 9 qof oo meed ah laba dhaawac ah gurihii oo buuxsamay dhamaantood intaas baan ogahay waa taay marka roobka daay ka war xaaladooda sidee kugu muuqanaysay ma roob culus bay ahaayeen mise roob yar waxay ahaayeen roob lagu diirsaday oo ilaa 4 saac roob xariir u socday buu ahaa aan aragnay 9 rag oo dhimatay 9 kuma rag bay ahaayeen laba dhaawacna rag bay ahaayeen wax dumar ilaa hadda ma hayno waxay ku dhinteen buundada Kurmaan ee degmada Baar dheere taas oo caqabad biyaha xagooda ka imaaday ah waxaa loo aaneynayaa buundadii oo dhismo cusub yar lagu daray geedo fara badan oo buundada meesha lagu gadaayo oo jidki xiray roobka oo sidii aan wali roob laarag u daay arrimahan aan u aaneynaynaa inay keeneen dad kale oo maqan oo biyo qaadeen waa jiraan oo ilaa hadda lagu daba maqan yahay inta ay gaari doonaan ayagana ma hayna tiradooda gurigaygaaba la dhigay 9 qof oo meedka saakar waa la iga qaaday oo qabuuraha loo qaaday isku jir bay ahaayeen dhalinyaray u badnaayeen saddex nin baa wax waaweyn ku jirtay galnay meeshaan waxa uu imaanay dad oo geedo wada saaran oo cawaadaaya iyo dad dhintay marka dadkii dhaawac ahaay 4 qofan ka bixinay dhaawacay inta dhinacaana u gudbin magaalada xaggeeda wixii meed ah marka dambe cumurkaana guriga naga furay gurigaas aan meed 9 qof camalaan dhignay marka dambe aan cunugaan oday la qaaday wiilkiisa sakriyaal dhaawo lahaay oday hebel gaab liiraado qaado waa markaan dhaanin dad geeday jiraan in la qaado yirimeedkay la qaada oday yameedka la qaadnay marka oday yameedka aan la qaadnay gurigiisa la geeyney dadka kale meeshaan ugu tagnaa 12 qof aan meesha dhignay oo meed 12 aan biraan ka fujinay oo geed ka qaadnay waxa oo si daadayo cawaadayo oo la ilaaha illa allah oo socdan waa u jeedin waa qaban weyn marka waxa dhici kartaa inta seen ka badantahay ah inay ka badantahay waa ka badantahay dad baxay in la qabti hore laga qabti moogi laakin dad nool dhimarkaasi u dhinteen dadka biyaha laay iyo geedaha booshiya lagu gado halka geedaha dhista iyo geedaha booshiya lagu gado ah dadka laay dadka geedaha san ka fujinayeen calay dhan geedaha san la xarbinayeen ibrahaanay qabsadeen dadka biraha biyaha markay ku imaadeen biri ayagoo haysta biyo xoog leh hawli la i geediyay ku imaadeen geediyay ku dhamaadeen marka xalay dhan geedan ka gureeyne ilaa 9 saac ku gaaray aniga biyaha markay goorma istaageen biyaha ayagoo socda ka tagay 9 saac aney waka 9 saac odayga oo meed la qaaday yar oo sakri la yiraahdo la qaadnay oo gaari gacan la saarnay dadka gadigaas ay jiraan wax ii jooga mara ay la qaaday yiri marka meedkooda bixinay odaygaas aan la qaadnay cunugaas bismillaah annagoo